halkaan ku suganahay daawadayaal waa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa laga dareemayaa diyaar garowgii ugu dambeeyay ee soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in maalinta biri uu ka soo dogo degmada Maxaas wafood kala duwan ayaa degmadan ku sii qulqulaysay maalintii shalay ahayd iyo maanta waxana hadda soo gaaray taliyaha qaybta 72aad ee militaryga Soomaaliya Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin gudoomiyaha degmada Buule Burde sidoo kale duqa degmada Buule Burde iyo mas'uuliyiin kale oo ay hor kacayeen ayaa hadda soo gaaray waxayna kulamo kala duwan la qaadanayaan madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Maxaas degmada Maxaas ayaa maalintii birita waxay martigelin doontaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafood kala duwan uu hor booday waxaana halkan laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay noqon doontaa halka uu madaxweynaha saldhigan doono isla markaana lagu hoggaamin doono soo gabagabeynta wajiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab xildhibaano ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacado ka hor soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kuwaas oo hordhac u ah safarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in maalinta birita uu ka soo dogo degmada Maxaas horey degmadan waxaa u soo gaaray madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale waxaana ilaahay hadda ku soo qulqulaya mas'uuliyiin fara badan kuwaas oo diyaar u ah soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Ibraahin Axmed telefishinka caalamiga ah Soomaali Cable degmada Maxaas Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.